وان مقلايا دول شيشيا تغيسا واي فدو فيسا سوما تما ها سدان سوار كي دونا الهه ما غرانايا وارن رب دلاليمو اي اركو دا انو دا ما كاسار واي الهي دا بيو هيت كاك هادي مرحبا كيف انت هوي ها هوي سيدا كوكو سو كريم ودا في هوي وان غران سيدا كوكو سو تماي واد غرانايسا ها عيالك ين يوم تين هاي لوف واي ابا واحد كوم قمن اني كا كوكو تماي هوي مرحبا ها هوي واحد سي سو درانيكا يكو سو درسي اني هوي هاي كيف انت هاوي هوي دين تاعك يا دلكاغا لا عظم قوي مرحبا دخل كاغا بدري امين دخل كاغا بدري امين ومضى الله الله قر امين ابها قر امين ايدو فقر هوي امين امين كيف انت هوي هاي فاتح ساعتها قر هوي هاي هوي ها سميت سيارنا ديارتك سيدنا عن هوي كوري كاير مرسو كسير عن هوي ها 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 معيد مالك عقوري سالكا سويا ما كوشوك دالكا هوي ايه هوي وحوي ديارت من راعية ما دام من ديارت راعي وحل عن ديارت ويلدة هوي ها ايوا عيال ها ما قرناي ما هو قرناي واحد رويو يردح مرسو تدوز جرد كل شيء دحيساي يرتيمر يرتيمر هو اوه يا اوه عيالو ما هوي هاي واحد رويو سيدا سوغان رد غري فرغ صوتك سو يا صوت الهوي مرحبا الا البير بانو سي حنا يو هاي هوي أيوه ما شاء الله كان يمكن كل حدا نيجي وقت كان وقتي ساعة دهوي أوه يا وقتي جاي لا يجي وياك أوه
meesha eedaanba hadii la maqlo waa sabotaashi waxa la yidhaa xafiiska burwiga ku soo gundhinay hooyo hooyo diintayda may iloobayo hooyo dalkayga may iloobayo hooyo dadkayga may iloobayo hooyo jinsiyadayda may iloobayo hooyo waan garanayaa agbada maanta aad igu dhoofisay waan ku dhalay may iloobayo hooyo hooyo waan ku dhalay hooyo may iloobayo hooyo aad kanada xisbuma joogta abiyo hooyo kuma aad hooyo ma waxba meesha waxa keeg iyo waxbaan diyaarada la soo hooyo waa ma badna hooyo waa laba xabadood oo waxa hooyo yara badi aan ku soo man ayaa hooyo yara badi aan ba soo man yaa diyaarad weligeed badi lalama fuulin mayna meeshao dhanba badi badi meeshaba la baadhaa doonaysa hooyo hooyada iska hayso badhida laxooxdaadana iska hayso Votre attention, s'il vous plaît. Votre attention, s'il vous plaît. Dans quelques instants, l'avion va décoller. Dans quelques instants, l'avion va décoller. Le passager est prié de rentrer. Le passager est prié de rentrer. Tous les passagers sont priés pour rentrer. islaantiisa u dhooftay ma soo hadlin malaa lama qaabilin la qaabiliyo in kale yaa kala garanay ka wala la soo hadlaa maray kaa dhofan kulama soo hadlayaanba asalaamu calaykum xaaj wacalaykum asalaam wa adigaan isku buuqsanay maxaa ku haray in wax kale ma dhicin saaxiib waxoogaa yar salbateernima yar haysa xaaskii baan iska yar dhoofiyey dalin salbateerna waad garanaysaa waa yar caatooday imika miya xagaa baxeen xaasku may keenadaan geeya khalaas maatii yarayd baa mise waatii weyn aad waxaadhoofiy weyneydaan dhawaan guursada weeyaan maatii aad dhawaanta guursatay nabad ciyaala ku lahayd bien sur a oo taas maatii aad u dhalinyaraed maxay iskaga dirta wax kaloo maa dira saaxiibe ilmihii u dambeeyey dhalaysay ayaa markuu kanaday u waalatay kanadayge markaa ilmihii xitaa markuu dhalanayay kanaday iyudmi jantay wuu dhalan weydayba sayn waa dul fadhiyey oo dalkalkaas sidee uu ka soo baxay kanadaa tegi doontaa tigidhku waa diyaar aabo iska soo bax hana dhibin iska soo waxa weeyaan ilmihii yar hadduu sidaa ku dhashay usagu jantay dee isnaanta iskama dirteen dee bromes baanu qaaday ilmaha miyaan ka reebi karaya islaanta waxa weeyaan hadaad beenaysa ballankeed ma jirta ka tiraahdi caloosha ku noqon doonaaba ilmihii raabaan xaaji haddaba waxa weyaan xaggaa broblemaa jira haye gabadhuna dee way yar tahay ninna way u baahan tahay adna xaggan baad ka fadhidaay bilow xaggaa wixii la sheegaya layska qaaday waxaa ma taqaan waxaa waay marwaan qabaa waryaan waxaa ma taqaan mar waad qabtaa waan eegi doonaa bal waan eegi doonaaye balla dee waayo xaggaa ka sii joog iska socaad way iska socaad ugu iminkaa la hadlayaaba ha waxba jira mala maxayna soo hadli weyn alo alo
وايو وياسمين اه مو شغي صبا صبا مش شغني دو ولي دم دو دو تسيب لغود نوري بحال فوق صبا ولا صح يا اسكورن وعفمال وعفمال في عتين اه خير خير اسكورن ويسك في عين قابلي ها ولا يقابلي هاي يا القرطاني لما يقرصي وان كو قرايا ديكا حاسكي وويناي تبا فرت سمك عيالي لا شي ما قرطي حاسكي وينا ما حاتري حاسكي وويناي تبا عيالي لها هي قرطي يغلا وصو ومتان مقالة دوغا ورواد والانتي انا حاسس ما قرينا اديك يوم عيدا يا